السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحad baan idin rajaynayaa caafimaad taama iyo nolol wanaagsan walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. weynaanshaha xubinka taranka ee ragga inkastoo ragga u sameeyo macno weyn iyo dhiiranaan iyo ninku inuu raganimadiisa isku arko tii ugu sarreysay inay tahay, inkastoo farxad u keeno, inkastoo raggu ay ku faanaan, inkastoo istiraahda ninku haddii xubinkaaga taranku uu weyn yahay haweenay kaa tagaysaa ma jirto, haddana waxaa jirta runtii xaalado caafimaad oo ku hareeraysan xubinka taranka ee weyn oo ay uga khatar badan yihiin xubnaha taranka ragga kale ee yar ama xubinka taranka raggu marka uu weyn yahay khataro caafimaad oo ku hareeraysan baa jira. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa ama waxa ay tiraahdaa lugtii jeeniga dhaaftaa way jabtaa. sidoo kale waxay yiraahdaan dibigii dadilka ama dagaalyahanka madaxu u dhintaa. sababta aynu soo qaadanayno mahmahahaasi waxay noo soo dhaweynayaan sharaxaadeena si aynu si fiican iskula jaan qaadno inuu guda galno. weynaanshaha xubinka taranka khataro fara badan ayaa ku hareeraysan oo aan xubinka yar ku hareeraysnayn. waxa ka xubinka taranku inuu jabo ama inuu liicsan ku yimaado. aalaana rikoodhada noocaas waxa ay u badan yihiin ragga xubinka taranku uu weyn yahay in xubinkooda taranku uu jabo marka dhakhaatiirtu ay eegayaan. sababaha keenayana waa xilliga uu gogosha samaynayo qaababka uu samaynaya inay u sahasho xubinkii taranku inuu isku laabmo ama uu jabo. dhibaatooyinka kale ee ku hareeraysan waa uu ka jileec dhow yahay ama waa uu ka dhow yahay inuu ka jilco xubinka taranka kale ee yar. xubinka weyni inuu jilco ayuu uga sahlan yahay ama uu uga dhow yahay. arrinta marka la soo qaadanayana dhakhaatiirtu waxay yiraahdaan xubinka taranku inuu jilco waxyaabaha keeni kara marka uu weyn yahay waxa uu u baahan yahay dhiig badan oo xubinka taranka waxa kiciya ee awoodda u yeela waa dhiigana xajmiga xubinka taranka laftiisa qayb uu ka qaadanaya oo xubinkaagu haddii uu yar yahay waxa uu u baahan yahay dhiig yar. xubinku markasta oo uu weyn yahayna waxa uu u baahan yahay dhiig badan. taasi markaas waa mid dhakhaatiirtu ay tilmaamaan ama ay xusaan ninka xataa isagoo xanuunadii keenayay kacsiyarida aanay kuba dhicin isagoo jirkiisu caafimaad qaban haddana xubinkiisa taranku isagoo weyn inuu jilicsanaado. sababtana waxay soo bandhigaan inuu xubinku u baahan yahay energy badan, inuu stimulation badan u baahan yahay, inuu dhiig badan u baahan yahay maadaama anatomically uu weyn yahay ama qaabkan Ilaahay u sameeyay uu yahay mid weyn. energy badan oo xubinka taranka yar aan u baahnayn buu u baahan yahay. dareen kicin badan buu u baahan yahay. dhiig badan oo la soo galiyo ayuu u baahan yahay. kuwaasi markasta oo ninku sii weynaadana energy-gu waa u yaraadaa, stimulation-ku waa u yaraadaa, circulation-ka dhiigana wiiqsan baa ku yimaada. kadibna xubinkaasi si fudud ayuu u jilcaa oo awoodii iyo tamartii uu ku kici lahaa meesha way ka sii baxaysaa markasta oo uu sii weynaanayo. arrinta kale ee runtii la soo qaato waxaa ka mid ah inuu xanuunada qaar uga nugul yahay marka xubinka yar la eegayo oo xataa dhakhaatiirtu waxay yiraahdaan xubinka taranka weyni haddii ninku uu galo suuliyada publica inuu meelaha qaar kaga dhici karo. suuliga meelaha publica haddii uu galo inuu gidaarada ka taaban karo, taana inuu si fudud infection iyo caabuq uga qaadi karo marka xataa la eego isagoo kaligiiyaba inuu hadduu suuli galo aan nadiif ahayn suuliga markaa haddii uu ka taabto ama goobaha lagu kaajo haddii uu ka taabto isagoo xataa iskantaroolaya xajmiga weyni inuu keeni karo inuu taabto kadibna sida caabuq iyo infection uu ku qaado. intaas ayuu uga khatar badan yahay inahaas ku soo ururnaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.